madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya ayaa tilmaamay doorka ay haweenku ka qaadan doonaan siyaasadda soomaaliya iyo sidoo kale in la soo celin doono qaybta ay ka ahaayeen hay-adaha dawliga sida ay war faahfaahinta warkaasi inoogu hayso wariyaheena deeqa maxamuud qaasim madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo hoygiisa kula kulmay qaar ka mid ah haweenka gobolka banaadir ayaa waxa uu kala hadlay sidii haweenka soomaaliyeed ay ugu dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka hadda wixii ka dambeeyana 30% toos ah ay ku lahaan doonaan siyaasadda dalka waxa uuna xusay madaxweynaha dalka in ay muhiim tahay in haweenka soomaaliyeed ay ka madax banaanaadaan qabaa'ilaadka ay ka soo jeedaan islamarkaana ay u midoobaan sidii ay u heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin siyaasadda dalka dowladda soomaaliya dhammaanteed waxay u taagan tahay doorarka kale oo noloshoo dhan gabdhaha waa ku jiraan waana ka muuqdaan doorka igleena mid dhaqaale hadduu yahay mid samafal hadduu yahay mid adeeg bulsho hadduu yahay mid wacyigelin intaba doorka siyaasaddana gabdhaha waa ku jiraan waana ka muuqdaan laakiin doorkan waxaan ku shaqaynaynaa in kor loo soo qaado haddii alla yiraahdo dowladda waxaa ka go'an gabdhaha wixii loogu talagalay ee 30% ahayd inay gaaraan haddii alla yiraahdo waan samaynaynaa wax kasta oo suurtagelinayo oo qawaaniinta iyo sharciga waafaqsan oo gabdhuhu ay ku gaari karaan waxaas sharciga ay u yeesheen oo ah 30% inay masalada muxuu ahay siyaasadda iyo dowladda gaar ahaan baarlamaanka inay ku yeeshaan waan muxuu ahay waa ka shaqaynayna haddii alla yiraahdo sadkiina bannaanka uu naga yaallaaya idinku ha qaado waayina idinku inaad is abaabushaan ood gabdh ahaan isu abaabushaan dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wax uu ka hadlay sidii loo horumarin lahaa dowladnimada waxa uuna carabaabay in dalka la gaarsiin doono in deegaanada soomaaliya lagu soo doorto madaxda qaranka waxaan rabaa mar kale galabta gabdhe walaalahay ah inaad idinkugu celiyo adduunyadu wax kasta waa noo qaban kartaa amni darraa dalka ka jirtay ciidamaana loo keenay dhaqaalo darra hadday jirto baase waana la siin karaa iskuul waa naloo dhisi karaa istaal waa naloo dhisi karaa laakiin meesha adduunyadu aanay waxba nagala qaban karin oo annaga soomaalida inaan wax ka qabanna ay tahay waa siyaasadda siyaasadda adduunyada nooma hagaaji karto in badan oo ka mid oo adduunku isku dayay siyaasadda soomaaliya in laga shaqeeyo sharar badanaa la qabtay ogtihiin dalka dibaddiisa lagu qabtay intaasoo dhan siyaasaddu kuma ayan hagaagin tallaabooyin fiicanoo la qaaday ahayd haddii aan dalkoo dhan duruufaha ka jira awgiis aan gaari weynay intii aan gaari karna aan gaarno 5-6 goobood oo dalka ka mid ah in iskutagga soomaalida uu ka dhaco doorashadu ay ka dhacdo xildhibaanada baarlamaanka lagu soo doorto halkaas la keeno yacnii marka kusii xigtana inaan ilaa heer degmo iyo heer tuulo iyo ceelka geela uu ku cabaayo codbixinta inaan gaarsiino waayo ujeeddada yacnii iyo hadafka dowladda ugu dambeyntiina rajada ah in haweenka soomaaliyeed ay siyaasadda door muhiim ah ku yeeshaan mid tallaabo iyo horumar ay gaareen noqon doonto haddii ay helaan 30% in ka badan haweenka soomaaliyeed waxaana xusid mudan marwada qaranka wasiirada gabdhaha ah iyo xildhibaanada gabdhaha ah iyo haweenka kaleba inay u taagan yihiin sida ay siyaasadda dalka ugu heli lahaayeen 30% deeqa maxamuud qaasim kalsan tv muqdisho